بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولي بحينا الصعداء كورس كيني Financial Management مقاعدنا أحمد محمد المي بوكين الرائع لنا و Fundamentals of Financial Management وحقري Brigham Houston طيب تأفراد بين مرينا Part 4 Investing in Long-Term Assets Capital Budgeting قال عن Chapter 12 Cash Flow Estimation and Risk Analysis عشر خمانتين مقادرين أنه عشر كي سقالات Chapter 12 Chapter 12 حين كبرين أنه لبار ريموت Cash Flow Estimation إسك سيد الله سنيو Estimation ka Cash Flow إسك Project إسك يسيد أقول سيد الله الفاقيدو أما الله فرقرقو Risk Project إسك قيمها وكوكو بي شفت الكو واحد المرة اللي عمك قيمتها وطبعا يصير ريسك أناليسيس كا وريد وان سوارك يصير لو يستمد كريو كاش بلوك لكن استاد أن لو بروجيسيس كا ريسكي قودن إيجن عشر كان كيكو ريه وحنو كو برناي سنسيتيفيتي أناليسيس كا وحنو أغني إنغو إست براكتيكال إكزامبل استعمالينا وهذه يكسلنا إكسل كا سيد الله سمي sensitivity analysis هذا حسوسان sensitivity analysis كار to perform sensitivity analysis all variables are fixed at their expected values except for the variable in the question which is allowed to fluctuate لما variables كار projections كار وحين كديك ناي كار constant أو unspecified marka laga reebo hal variable tadmiis wax weey hal variable baynu dhaqaajineen tibidna waxa noo yigni hadii ay variable kaas uu kordho ama uu hoos u dhaco sidee buu MVP deena u saameynaya marka waxa loo subaxay how sensitive uu ku yahay that the change of one variable sida one variable baynu price ki hadii 10% uu noo kordho oo qiimaheeni alaabta aynu ku iibinay 10% kordho How MVV respond to that increase 10%? أما مثلاً هذه 10% I was to sell price كنا. How sensitive MVV I will not عيسى إذا. مركا واحد نسميني دو variable أو مهمة أو key لذا key variables. مثلاً مثلاً كأو حنقول عيسى لنا input variables كني. وحكم بده حي. Units كلا يبينيو حتى يكرر أما I was to إلى بقول قاسي قصب ما إنه نقض مشروع سيد خط لك شيء أديك بقول بات في ليسين لكن وحلا جاي بقول بقول إلى عطى نقضه أما سيدتين أدي بيزو أما بعد كيان هتبع سيلين برايس كواحد 3.2 بقوي بينه لكن حصل لك إنه 3 نقضه وحصل لك إنه 3.5 نقضه variable cost per unit كواحد جاي بقول 2.10 بقول خط لك شيء لكن وحنا قام كرتا 2.3 2.4 2.5 أما هوس بقول عكرتا وحنا قام كرتا 2.1.8 fixed cost كلفت كيدو 8000 من كسوقات لكن وي كبدن كرتا وي وصل كرتا سيدو كلو واك والله ميت ويت افريج كوست اوف كابيتال يدنا حويا 12 بين قادني لكن هدي 10 نقطة كبر اما 15 نقطة حدي اي نو تكس ريت لفت كيو هدي سبديش اني واي واحد من اغني ديفرنت فاريبلز اينو هل مربا ميد بينو حكا بدلي هل ميد او كليا انت كلا كونستنت بين كسوقات دين محا انو صباحي إنه صباحي وحن أرجعنا مركا how sensitive يا how sensitive أما a change in a key input variable such as a unit sold or sales price will cause MVV Excel بين مركا قصو معيني طبعا when senior managers review capital budget and studies they are interested in the base case MVV marka maanta in yar oo ka dhiman sensitivity analysis ee sameeyay ay ku dareena wal senior manager risk review marka senior manager bitigu ay eegayaan ama duu eegis ku sameeyay capital budgeting ama ay dirsayaan they are interested in waxa hadii qor xisiyan waxa la base case MVV oo baa tahay base case MVV the MVV what the MVV one saves and other input variables as equal to their most likely or base case value waam hay wa mpv da marka sales ka iyo input variables ka kale ay la mid yihiin
they're most likely ugu dhow yihiin ugu saxsan yihiin ya aya kaas ayaa leedahay base case ba leedahay values when what if unit sales dibadda su'aalaha is weydiinayaan nimanka sidii ay maalintii waxa leeyahay what if unit sales turn out to be 25% below the base case level base case ka aynu sheegnay haddii masalan unit sales keenu boqolkiiba shan iyo labaatan ay ka hooseeyaan oo ay dhacdo arrintaas intii aad filaysay in boqolkiiba shan iyo labaatan in ka hooseeya ayuu hoos u dhacay maxaa arrintu sidee noqonaysaa ama waxa odhanayaan what if market conditions force us to price the product at 2.8 not 2 halkaasi waxay 3.2 kaba soo qaadba 3.2 ma yacni haddii alaabteenu qiimihii 2.8 noqdo halkay halay saddex oo kale maxaa isbedelay sidii arrintaas MVP deenu saameynaysa laan MVP waa the most important way criteria for decision making aynu ku base karayno what if variable costs are higher than we forecasted haddii variable costs wax iska bedelaan ka horreeya raw material waa kugu kacay shaqaalihii baa labor-kii kugu kacay sensitivity analysis design waxaa loogu talagalay to provide inay bixiso answer jawaab to such questions su'aalaha noocaas kala what if bala laga what if haddii sidaas noqoto maxay noqonaysaa arrintu each variable cost is increased while kordhinaya ama decreased while yaraynaya from its expected value si ay lagu kordhiyo ama laga yareeyo holding other variables kale waxa lagu haynaya constant qaran isbedelin at the base case level kooda loo deeyay then the MVP is calculated the MVP baa soo saaraya using in lagu isticmaalayo the change input criteria marka already alistaas way niki sameeyay ashirkan kii kooray excel ku isticmaalay excel kii aan isticmaalay kaba soo qaadsanaa soo baxday mar waqti aanu dhaqaajinay waxay waqti ka soo qaadtay 2000 hayd percent haday 10.2 noqoto haday 8.4 noqoto haday 13.8 noqoto haday 15.6 noqoto how MVP is going to change with the change of this variable input kaas kaliya inuu bedelay waxa kale oo dhan sales per year sales price ka variable cost ka fixed cost ka inta midna mayna bedelin ya only maxaynu bedelin waa marna maxaynu sameynayna waxa la bedelina only the unit sales halka boqolka ah ayaan nahay 70 ay noqoto ka warano boqolkiiba 70 hoos u dhacdo ama boqolkiiba 50 ay base case keenna halka base case keenna haday ka yaraano oo 50 la niga yimso sidee noqonaysaa MVP variable cost haddii ka war iyadu 2.10 baa base case laakiin haday 1.79 noqoto ay hoos u noqon dhacdo haday hoos u sii dhacdo waliba 1.479 ay noqoto 47 noqoto 30% ay variable cost hoos u dhacdo how MVP is going to be marka halkaas dabcan taas waa soo bedelaya 1 minute halka waa soo bedelayna sax ma taasi variable cost ka haday hoos u dhacdo waa markii imika excel kan soo qaaday weeye in yar ayaa la hoggaaminayna si aan halka u bedelo okay waa soo bedelay marka variable cost keenna hadii misal ay hoos u dhacdo by 30% waa noqoto 1.47 MVP den ma hayno qorasho marka hayno qorasho MVP den in aad u fiican tahay oo marka loo eego base case ka waxa aad means marka soo variable cost ka ay raato laakiin aanu sale price kaagi isbedel fixed cost ki kugu kordhin ya maxaa imanaya waxa imanaya allahumma salli ala muhammad in MVP dadu fiicnaato waxaan kala eegnay sales price ka ama selling price ka sale qiimaha aanu caadi u siinay 3.2 ka soo qaad haduu ahaa laakiin haduu hoos u dhaco oo noqdo 2.72 that means haduu 15% hoos u dhaco selling price keeno MVP dadu markiiba negative gelisa wala si xoog ay u gelisa haddii si yarato 2.24 noqotana kaba si daranba 149 ayaa laga yaabaa marka inuu MVP dadu ay negative gasho marka waxaan arkaynaa laakiin haddii misalan uu 15% qiimuhu inoo kaco MVP dadu markiiba 120 ku beddelaysa haddii uu 30% ay kacdana sale price keenu uu kaco 30% laakiin aanay wixii kale isbedelino fixed cost ki isbedelino variable cost ki isbedelino units ki aynu iibinayno boqolkii ay yihiin maxaa halkaana dhacaya MVP dadu waxa noqonaysa $200,000 marka waxaan arkaynaa haddii misalan aynu fixed cost kan eegno isaga laftigiisa dabcan fixed cost kiina waxa weeye iyadana 8,000 weeye ka soo qaad haddii marka ay 50% hoos u dhacdo MVP dana way fiicnaanaysaa haday 10% hoos u dhacdo way sii fiicnaanaysaa
marka costisku waxay ku fiican yihiin inay hoos u dhacaan, inay kor u kacaan uma fiicna. Ya laakiin waxaan dhinaca kala hadlana still eegaynaa how sensitive. Walaaka hadda fiiri fixed costkeeni MBV daynu marnaba negative ma gelin, macnaha haddii xataa ay 10% korodho, ya ay korodho, laakiin variable costkeenu you see haddii in yar 15% ay korodho marka negative value green. Ala kulli xaal sensitivity analysis waxay ku fiican tahay waxaan eegaynaa itemka ama variableka sensitiveka ay u tahay MBV-du. That means hadduu in yar isbedelo oo uu increase dhaco ama decrease dhaco xoog isu bedelaysa. Marka maxaynu aragnaa number one, waxaan arkaynaa markiiba selling price-ka. Look, selling price-keenu hadduu in yar hoos u dhaco oo 15% hoos u dhaco markiiba negative bay gelaysa. Variable cost-keenu haddii in yar korodho negative baynu gelaynaa, laakiin fixed cost-ku no. Sidoo kale waxaan arkaynaa inay sensitive tahay MBV-deenu marka la eego units-ka. That means haddii 15% ay hoos u dhacdo iibkaagi oo 18,000 aad iibso unit, markiiba negative baad gelaysaa. Ala kulli xaal, arrimaha markaynu isku soo ururino MBV-yadii saasay noqonayaan, markaynu graaf garaynana saasay noqonayaan. Marka graafiska aad arkaysaan xaggan dhinaca waxaan ku haysanaa maxay? Dhinaca waxaan ku haysanaa MBV, dhinacana waxaan ku haysanaa deviationiska from the base. Maanay halkaas waa basekeena, haddii 15% kordho ama 10% kordho ama 15 hoos u dhaco ama 10% hoos u dhaco, sidee bay variableskani sales price-ka, variable cost-ka, unit sold-ka, fixed cost-ka, work, sidee isula bedbedelayaan? Maarta marka ka horreeya haddaynu qaadano salesku oo kale, waxaan arkaynaa salesku inay very sensitive u yihiin MBV-da, waayo waxaynu arkaynaa haddii 15% kordho kor buu kacayaa, haddii 15% kordha hoos buu dhacaysaa MBV-deeni. Variable cost-kuna waa opposite, marka MBV-duna positive relationship bay la leedahay. MBV-duna way kordhaysaa, ya MBV-du way kordhaysaa marka sell price-keeni loo kordho, laakiin variable cost-ku waa maxay? Waa negatively correlated baa la leedahay, negative. That means marka korodho MBV-deena way yaraanaysaa, negative bay gelaysaa, negative bay si yaraanaysaa. Ya markastoo variable cost-keenu ay korodho, ya waxaa dhacaya, waxaa dhacaya waxa weeye MBV-deena hoos bulaysa. Okay, ardayda marka waxaa la doonayaa iyaguna inay excelka sameeyaan oo daatooyinka geliyaan, dabeedna graafka sameeyaan. Ala kulli xaal, figure 2.1 shows project is sensitivity graph of six key variables. Soma waliba imika waxaan filayaa inaynu 5 eegnay, 1 2 3 4 5, ya oo hal habaynu ka tagno growth-ka ka hadlayay casharada meel ku arki doono. Marka halkan waxaan ku dhignaa 5 baynu ku dhignaa 5 key variables, shan key variable ayaanu eegno. The table below table-ka hoostiisana the graph gives the MBV based on different values of inputs and those MBV were then plotted to make the graph. Arrimahaas aynu ku sameynay, table-kaas aynu sameynay, graph-kaas aynu sameynay, kadib figure-kaas wuxuu tusayaa that as unit sales and price increase, marka unit sales-ka iyo price-ka kordhaan, the project's MBV increase way kordhaysaa. Whereas halka the opposite-kuna is true, sax yahay for the other four inputs, macna other three inputs, marka three baan ku dhiginaa iyada, because mid baan ka tagay oo ah growth rate-ka. An increase in variable cost, haddii ay korodho variable cost-ku, fixed cost-ku, equipment cost-ku, waqtu, intaasoo dhan lowers waxay hoos dhigayaan project MBV. Soma that means negatively correlated bay ku yihiin MBV-da. Waa costs dhammaantood, variable cost, fixed cost, equipment cost, work, or weighted average cost of capital. The range shows shown at the bottom of the table and the slopes of the lines in the graph indicate how sensitive MBV is to change in each input. Range-ka xagga hoose ku qoran, dabcan range-kaasi but this way range-kaas, ya range-kaas hoose ayuu sheegayaa. The range shown at the bottom of the table and the slopes of the lines in the graph indicate waxay tilmaamayaan how sensitive MBV is to change in each input. When the data are plotted in figure 2.1, the slope of the line in the graph indicates
اسلوبك اسلوبك ما حي بتزيد مين اسلوبك اي تيجي هذا تغني تنشرك اما تدلع يا تنشرك يمك هيك سبوس وقتها يفكس الكوسك اللي بدو دوبا تنشر كود ما بطنا سي لكن these two لبداسي كازينو فاريبل وهو سيل برايس كارو فاريبل كالف تيجي شنو ما حي يونت سولك ست احدى صبا واحد اركيسا these three اسلوب كود ادوي يا هالك لبدا اسلوب كود almost zero انه فلات بابا كدو يلا فلات لكن كون تنشر كود ادو بدي وانا تفهم تسيل الاخر الجرافيكا وانت داتا اوكي اوكي هل كان the slope of the lines in the graph indicate حيث لامي how since the MVP is to each input the larger the range مارك range كو كورو the steeper وحا كورو هيدا variable slope كي and the more sensitive وحا نقول is MVP to change in this variable variable كاس slope كيسا عدد كي سو حوقو تنشيلا وحا حوقو سلوبة دلايو MVP دو if we are comparing two projects دلاو مشروع عن سبار بردقل the one with the steeper sensitivity ك steeper sensitivity غالي معنا ك steeper كيسو اي sensitive تاعي لاينس كيسو sensitive تاعي would be riskier كاسا ريسك بان معنا وحن سوية جينا وحن ايجينا look here عالكم فير وحن ايجينا لاين من كاس ايمكا فيكسر كوسك ايو وقت اللي بدو دو سيسا ايمكا يين سوما درد والمس هو تشيفان مشروع اينو ارغنو اينو ادو تشيفو واك ريسك غير لكن مشروع اي بدن تاعي سلوب كيسو كل تاغي يين ساسو كلا اما ساسو كلا يين كاويك ريسك يوش بدي ستيب كاسي اما سلوب كاسي if we are comparing two projects the one with the steeper sensitivity line will be riskier other thing is health risk because why a relatively small change mahayali change yar oo kaliya in the input variable ka will produce wax soo saariya large change isbeddel weyn in the MVP look here halka fiir ma fiir mahaynu markeen waxaynu masalan 2.1 bayn ku iibineen kama socodnay 3.2 bayn ku iibineen 3.2 waa selling price kan sidoo kale variable cost kan waa 2.1 haddii wax yar isbeddelo 1.79 haddii noqoto variable cost ku faa'iin weyn haddii in yar kor kaado khasaare ugu leeyahay selling price kan waa sidaas leh haddii in yar hoos u dhaco negative bay ugu leeyahay haddii in yar ino kordhana positive xoogay ugu leeyahay marka maxaa lagu leeyahay marka because why relatively small changes is the layer of clear or input ka kul variable ka bul produce wax soo saariya large change is the way in the MVP what are the advantages and disadvantages of sensitivity analysis ashirki hore inta la weyn ka sha weyn ku darnay imi kana way ku soo celin doona advantage kale waa sensitivity identifies variables that may have the greatest potential impact waxa identify kareysa oo ay soo saaraysa oo ku tusaysa variables-ka leh greatest potential impact saameynta xoogga ugu weyn leh on the profitability and a loss xagga faa'iidada and a loss management waxay ogolaanaysaa u saamaxaysa to fox inuu xoogga saaro indhaha ku hayo these variables marka kambarigu wuxuu ku dadaalaya hadda kambarigu markuu arko sensitivity analysis-ka wuxuu arkayaa kuwa khatarta ah ee markiiba shirkadu ay negative gali karto ama markiiba positive ay ku gelirto marka kuwaasi xoogga saaraysa laakiin misalan hadda misalan fixed cost iyo waqtu wax weyn dhibaato weyn kuma laha laakiin kuwan selling price-ka variable cost-ka iyo units-ka la iibinayo saddexdaas ninka manager-ki waa in focus ka saara ya sensitivity marka waxba ku tusaysa si erig sensitivity waxa ay dareenka wuxuu dareenka ee la maala dreamy ogita sensitivity analysis provides waxa ku siisa useful insights waxa ku siinaysa aragtiyo wax tar leh into a project risk marka ay noqdeeyeen project risk gees disadvantage kii dana wal shaqno xal la sameeyo project effect of the diversification marka diversification la sameeyo kuma tusay mashruuc la laa mashruuca stand alone bay ku soo qaaday kaliye bay noqdeeyeen ma inaan tix gelin shirkadda in mashruuc kale ku jirto iyo assets ka hayso tasina in corporate soo qorana kuma soo darin any information macluumaad kale about the assumption to possible magnitude hadka of the forecast errors khaladaadka iman kara error ka taana kuma nafa way waa lagu talagala in error dhaco ma ay forecast ma sameeyo iyo qof bilaabada scenario analysis insha Allah ashirkeena dabaayeen iyo yirna eeg doona
أنت كأنه شو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.